iyadoo maalintii shalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga dhagax dhigay warshada sinfeynta beeyada iyo xabka hafleenka ayaa dadweynaha ku nool magaalada Ceyrgaabe xarunta gobolka Sanaaga waxay si weyn uga carodeen warshadaasi laga dhagax dhigay halkaas iyagoo sheegay inay ku habooneyd in warshadaasi laga dhiso magaalada Ceyrgaabo maadaama gobolka Sanaaga ku caan yahay khayraadka dhanka beeyada iyo xabka hafleenka waxayna xukuumadda Soomaaliland ku dhaliileen isu dheelitir la'aanta dhaqaalaha gobollada dalka Soomaaliland iyagoo si adag uga hadlaya arrimahaasina waxa hadalladoodii kamid ahaa een waxaanu nahay waxaan kamid ahay ragga leh fuleenka xabkaha iyo fuleenka fuleenku wuxuu ka kooban yahay maydi mahor malmal een waxaanu dooneynaa een warshada Burco laga dhisay waxaanu leenahay waa khald sababtu ay tahay de Burco fuleenka Ceyrgaabo inay metesho de xaq u male way waxa weeye een meel walba waxa weeye xuquuq baa la kala leeyahay xuquuqda waxaa leh gobolkana xaq u leh in warshada laga dhigo anagu Burco waxaan u niqnay deesalad adhi kuma noogeyn meel beeyo iyo ehel ay u leedahay toona beeyada waxaa leh gobolka Sanaag gobolka Sanaag hadii wax laga dhisayo beeyada oo meel loo dhisayo gobolka Sanaag dee laga dhiso laakiin anagu Burco seelad adhi baan u ogeyn ee khayraadkuna beeyada iyo maydiga bidalba waxaa leh gobolka Sanaag warshada laga dhagax dhigay Burco waxaanu leenahay Burco sayladdii adhiga ay leedahay sayladdii adhiga bay leedahay gobollada dhaqaalaha ha loo qaybiyo sida ay u soo gelayaan berberi dekad bay leedahay waxaan leenahay haddii aan ahay Axmed Hani Maxamuud Saalax oo aan ahay ragga beeyooyinka leh oo moxorka iyo maydigaba leh waxaanu leenahay dadka Ceyrgaabo ku soo tuuntuunsa mudane madaxweyne warshada laga dhagax dhigay ee beeyada faleenka gobolka Togdheer ma istaahisho Sanaag baa istaahisha waayo Sanaag karin ilaa laadde waa beeyo marka waxaan leenahay xukuumadda muush istaahil Burco warshada waxaa xaq u lahaa in laga dhigo gobolka Sanaag marka Burco beeyona ma leh wax kalena ma laha waxaan ka codsanayaa mas'uuliyiinta sharafta leh sida maareeyaha wakaaladda fareenka iyo xabkaha Cabdullaahi Caray in uu gobolka Sanaag uu ka furo xarunta ugu weyn ee warshadda faleenka iyo xabkaha sababtoo ah gobolkan oo gobolka Ilaahay ku manaastay xabkaha iyo faleenka waxaan ka hadlayaa warshadda laga dhisayo maxay ahayd Burco ee beeyada loo dhisayo waxaan u sheegayaa in dowladda Soomaaliland iyo shicibka reer Soomaaliland inay beeyada caado u lahaan jirtay gobolka Sanaag tay ka soo baxdana ay gobolka Sanaag tahay marka warshada laga dhisayo Burco waxa la doonayaa inta baabuur lagu raro in warshada halkaa la geeyo maxaa loogu diiday maxay ahayd Ceyrgaabo warshada laga dhiso mid kale cadaadiska Ceyrgaabo lagu hayo dawladdu ku hayso maxay tahay maxay reer Sanaag ka galabsatay baa la leeyahay dawladda xukuumadda waxaan ku cambaareynaa warshadan beeyada ay ka dhisayso Burco Burco khayraadku ma ogeyn khayraadka waxaan ku ogeyn gobolka Sanaag khayraadka Burco uu guuray gobolka Sanaag ka guuray xukuumad bal hanoo kala cadayso Burco masiiladii xoolahaaba mise waa khayraadkii beeyada beeyada weligeed baa waxa weeye gobolka Sanaag iyadana la hal jirtay xukuumadda kun wax oo hore baan u dulqaadan intan waxaan u dulqaadanayna maaha waa bayaan cad oo xukuumadda gobolka Sanaag aftuubaysa Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Ceyrgaabo.